waxayla tahay haddii aan ku hormaro laba arrimood baa soo waayaan arrintaas. Arrin waxa weeye annaga dastuurka aan haysana iyo systemka oo iyagana aan dhammaystirnayn oo u baahan runtii in inta la dul fadhiisto la dhammaystiro qodobada siyaasadeed ee loo baahan yahay in clarity laga keeno si wada shaqaynta dalka ama ha ahaato dowladda dhexe iyo dowladda federaalka iyo dowladaha iyo xubnaha ka ah ama ha ahaato baarlamaanka ama ha ahaato xukuumadda iyo madaxweynaha, yacni wada shaqayntaas weli waa maqan tahay in la qeexo. Waxay la tahay taas waxay keenaysaa sanad kasta haddaan la dhammaystirin dastuurkii meel waxaa jirta boosaaso iyo qarno udhexeyso meermeerta la yidhaahdo, oo adigu haddii uusan daloolka taxadar ahayn markaas ama uusan wadidiisa fiicnayn kula qalima gaariga. Dastuurkan waxaa ka buuxa meelahaasoo kaleeto meermeerta la yidhaahdo. Haddii uusan qofka hogaanka is taxadar ahayn uusan dhammaystirin, waxa uun loo socda waa shil siyaasadeed inuu dhaca haddana mar kaleeto waa lasqabsadaa sababtoo ah clarity baan jirin. Midda labaad waa hogaanka. Waxaa laga yaabaa hogaanku moogtahay sideedaba haddii markaas dastuurkii uusan qeexsanayn oo uusan sharcigii ku hagayn, waa in dareenkaada iyo dareenka dalka yaalla iyo garaadkaada ay ku hagaan. Haddii labadaasna aysan ku hagayn, iyadana waxaa loo socdaa waa shil siyaasadeed. Hogaan markuu imaanayo kursi waxaa laga yaabaa fakar inuu qabo. Fakarkaas dee fakarka keligiis intuu shaar isulal gashto ma soconayo. Waxaa la rabaa inuu institutional frameworkiga iyo constitutionka aan haysana ku dhex shaqeeyo. Haddii ku dhex shaqeyn waayaan fakarkaas markuu kursiga yimaado, waxaa iyadana ay u badan tahay in caqabado iyo isqabsi badan ay yimaadaan. Sidee loo marayaa horta kala guurka sidiisaba? Dee waatan ku sheegay dastuurka hadda annaga waagii aan xukuumaddayda ay sii dhammaanaysay waxaan keennay meel fiican dastuurka. 7 qodob ilaa 8 qodob intay ahayd hadda ma xasuusto ayaan kusoo koobnay inta u baahan in laga negotiate gareeyo. Intaas weliba options aan keennay. Dowladdan waxay ahayd dee inay ama optionskaas dadka intay u bandhigto laga doodo wixii markaas laysku raaco la qaato ama options kaleeto inay keento oo ka duwan ama ay wax ku darto ama ay wax ka jarto, laakiin lagama waxdinba dastuurkiina laga soo qaadan. Maanta keena weeye in haddana doorashadii qof iyo cod ahayd dalka aana marna loo diyaarin oo dastuurka dhammaystirkiisa aan loo diyaarin oo maqaamkii banaadir iyo caasimadda maqaamkeeda iyo inaan laga hadlin. Marka arrimahaas waxay keenayaan isqabsi, waxayna u baahan tahay runtii wada shaqeyn iyo istanazul in lala yimaado. Waan rajaynayaa hadda madaxda fadhida inay arrintaas meel keeni doonaan. Waa gartay. Tusaale ahaan, dowladdii aad ra-iisul wasaare ka ahayd sideed u maareyseen marxaladii kala guurka 2015 ilaa 2017? Caqabadihii ugu badnaa halkee idinkaga imaanayeen intii aad ku guda jirteen maaraynta xilligii adkaa ee kala guurka? Annaga moogtahay waxaan hortagnay baarlamaanka bishii July 2015, waxaana u cadaynay inaysan suuroobeyn doorasho qof iyo cod inay dhacdo, maadaama nala ka sugayay inaan dowlad goboleedyada iyo galmudug iyo Hirshabeelle iyo maqaamkii Banaadir aan sameyno oo dastuurkii aan soo dhaweyno ama aan dhammaystirno. Marka intaan hor imid baarlamaanka ayaa waxaan ku dhahay ma suuroobeyso wadatashi inaan gelinno, weeye inaan idinkiina qaadanaan rabnaa. Baarlamaanka waa noo codeeyeen inaan waana siiyeen inaan raadino wadatashi iyo wada hadal. Horta saasaan annagu ku daadahaynay habkii doorashada loo galaayay. Waxaan isugu keenay dowlad goboleedyadii, baarlamaankii, dowladdii dhexe, xukuumaddii, kulli waxaa laga wada qayb qaatay wadatashigii iyo wadahadalkii. Adigu model ayaa la rabaa marka ugu horreysa dee in la keeno muxuu noqonayaa modelka. Waxaan ka guuraynay odagii qorayay, waxaa la yidhi dad waa inay doortaan tiro ilaa imisaa dooranaysa. Annaga runtii waxaan rabnay inaan 100,000 ka badino ilaa 300,000-400,000 laga dhigo, laakiin tabarteenna markaas awooddii dhaqaale ee jirtay ayaa noo saamixi weysay inaan dad intaas ka tiro badan isugu keenno caasimaha gobollada oo markaas ay doorasho ay sameeyaan. Marka modelkii lagu heshiiyey, haddana waxaa lagu heshiiyey hay-adihii hirgelin lahaa modelkaas, dowladeedna waxaa loo dhaqaaqay doorashadii sidii loo hirgelin lahaa. Ra-iisul wasaare Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada xilligaa dhismay ama xilligiina dhismay iyo kuwii idinka horreeyey intaba si is-ogol ah ayaad ku maareyseen marxaladda, marka maxaa idin sahlay bay kula tahay?
waxa noo sahlan inuu horta moogtahay nidaamkan sideedoo annaga laba nidaam aan haysanaa, nidaamkan federalismka la dhaho iyo nidaamkan parliamentary systemka la dhaho. Labadaba waxay u baahan yihiin wada shaqayn, wada tashi iyo isutanazum. Haddii aan saas dowladnimada lagu wadin oo runtii dowladnimadu ay noqoto maya aniga fikarka aan leeyahay keliyaa soconaya, dowlad iskahor imaanaya waan caqabada imaanaysa oo waxa maanta taaganna. Marka annaga runtii waxaan ku wadnay inaan dadka isku keenno, ee wax badan inaan tanasulno, in sidii adiga ugu wanaagsan ee lagu maarayn karay doorashooyinka aan ku maarayno. Runtii markaan ka tegayna dalkana dowlad goboleed iyo dowlad dhexna wada shaqayn xoog lahaa ka socotay, haddee mar dhow mar dhexdaas ah markii dowladdiina badashay runtii timid caqabado ka yimaadeen tuun hareereeyey xiriirkii labada qolo. Haddana waa ujeedaa dee tuunkaasaa qeyb ka ah waxa ugu badan ee laisku hayo. Anaga waxay la tahay hadda arrimaha meeshay taagan yihiin waa arrimo meel laga heshiin karo, laakiin tuunka hareereeyey iyo wax la qaltansanaya dhibka hadda iyo caqabada ugu badan ay ka taagan tahay. Waa gartay. Dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo baa hadda maraysa isguyskii berigaas. Waxaa muuqata in dalku ku jiro jahwareer iyo qalalaaso siyaasadeed intaba oo la isla ogolaan la'yahay xitaa nooca doorasho ee dalka loogu qaban lahaa. Marka intay iska qaban la'dahay bay kula tahay? Wardaniyow, waxay la tahay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul Xasan Cali Khayr horta fursad waa haysteen oo saddex sano iyo bar madaxweyne iyo ra-iisul wada jooga waxaa laga sugaayey in waxa dalka masiiriga oo ay ka mid tahay dastuurka, ay ka mid tahay doorashooyinka, ay ka mid tahay maqaamka banaadir, waxyaabahaasoo dhan xisbiyada habka ay u galayaan iyo habka u samaysayaan, waxyaabahaasoo dhan inay runtii fursad saddex sano iyo bar lagu sameyn karin. Laakiin waxay la tahay fursadda luntay oo ugu weyn oo maanta hadda waxa taagan ka taagan waxa waaye marna waan loo dhaqaaqin waxyaabihii masiiriga ahaa in la qabto. Taa waxay ka macno tahay haddii maanta iimaan iyo jameeca masaajid ku tukanaysaa inta salaada subax gasho masaajidka cishaha marka la maray ay tidhaahdo annaga dee masaajidkayaan la xidha sababtoo ah ilaa saaka sunno unbaan tukanayne wax faral ah ma inaan tukan wax la qofka asmaxaya ma jirto moogtahay. Marka runtii labadoodaba fursad waxay haysteen sideeda waxaa la yidhahdaa madaxweynaha wasaaraha iyo iimaanka dadka tujiya waxaa dadka laba mitir loogu hormarsiiyaa faralka inay dalka iyo dadka ka saaraan. Haddii aadan faralka dadka ka saaran waxa sunnaha dadka iyaga isaga filan. Marka dowladnimada meeshay ka halaawday oo la rabay in laga toosiyo lagama toosin waxyaabahan kaloo la qabto o dhan ayagoo wanaag ay iska yihiin annaga waxaan u burburnay sideedaba deymana ku leeyahayna ma ahayn, taalooyin la dhisana ma ahayn, dowladnimadii la harsanayay iyo wixii isku kayahayay ayaa runtii isku kayahayn waaye macno sameyn waaye markay dambeyto. Marka waxaa la rabay inay taas arrimahaas xoogga saaraan lama saarin. Hadda waxay la tahay Farmaajo meeshuu taagan yahay waqtina waa socdaa, adduunkii o dhanna haddee hadda culays weyn bay keeneen in arrintan lagu heshiiyo. Waan rajaynayaa marka kale inuu muujiyo inuu yahay odagii dalka tanazul badan sameeyo, dowlad goboleedyadan ayaga ruuxooda ay tanazulkaas sameeyaan, meel laisugu keeno ummaddan ma sii joogi karto mana sii sugi karto inaan la heshiin. Waxay la tahay ilaa iyo wiigan bilowgiisa soo socdaa inay wax ka soo baxaan oo maaragtay runtii dadka dhan u noqoto maaragtay wax yacni relief oo in dalkan hore u soconaya muujinaysa. Waa gartay. Dhuusamareeb saddex baa fashilmay, maamul goboleedyadii baa qaybsamay oo qaarkood Filla Soomaaliya taageersan iyo kuwa kasoo horjeeda bay taagan tahay. Marka yaa leh mas-uuliyadda caqabadaha ku horgudban xalka iyo muwaafaqada? wallaahi horta waxay la tahay dhuusamareeb sina uma sina yani waa fashilitay lama dhihi karo. Kulay ra'yigii kasoo baxay ra'yi wuxuu ahaa xataa labada gobol oo maqan aysan wax badan ka qabin oo ahaa dee dalkan qof iyo cod ma geli karee doorasho dadban tiro dad la xayiraya iyo waxaas iyo unbaa kasoo baxay. Waxay la tahay dad ra'yi ahaan kama foga ayaga xataa meeshaas waana wax hadda wixii kasoo baxay inta xoogaa la refaingareeyo in la xaqiijiyo habka hirgelinta u dhaceyso maadaama xisbiyadii aysan weli aysan jirin oo aan xisbiyadii loo gobol xaarin in xisbiya lagu galo dalkii waqtiga masaamaxaya in xisbiyadii hadda intay istaagaan ilaa maalinta doorashada ay horey ka galaan. Arrimahaasaa u baahan inay soo maaragtay dhiliyaan meelna soo gaarsiiyaan. Waxaan qabaa hadda
فكر أهان ميل فوق لما كلا تعبنا دلك وأذكر حسين دور شقفي هذا إن لقبي وأنا ولقبي وحيد كلا إتاي دور شدتلون أيدينا إن دقامدي الشلي أنكو قواني إن كبدن لو قفتو تردي تركبدن وحصلوا مع واحد أمار تلقون بشيد كرينكر مركوا رجينا يا قول هذا حتى رنتي إلى ما هنا سيستان تحضوه ولقيا واحد واتون كي أنكو شيقي إنه جلو dowladda dhanaanka aan ii xub ii gacanba ku lahayd in walaasituun kaas ii yimaado laakiin waxa rajaynayaa hadda dadku markuu isku yimaado Soomaali sideedaba waxa la tahay aqliga ayaa shaqeeyay waan rajaynayaa inay si dhaqso ah u soo baxaan insha Allah wa gartay aan dalka muddo konton cisha ah ma lahan wax raisul wasaare ah waana markii ugu dheereeyd taariikhda dalka aan laba mar baad raisul wasaare soo noqotay Umar Cabdirashiid Cali Sharma arke aan waxaan jira doodo badan oo ah in xitta saami qaybsiga dalka ay 4.5 ay saameysay dib u dhac intee leeg marka aan bay ku tahay dalka in madaxweynihi muddo intaas leeg uu san magacaabin aan wax raisul wasaare ah iyadoo dalka marxalad kala guur ah uu ku jiro ee oo ma sidoo kale hadayti aan ku dhahay madaxweynuhu ama hoggaanka qofka haya hadii isan sharciga hageyn markaas oo sharciga waxa dastuurka isan ku qeexneen waa inuu garaadkiisa haga أما dareenka dalka yaa la oo hagaa in saa jeedid waxa runtii laga gaabiyay arin muhiim ah oo hadda heer kale imaana waa run ee saami qaybsigaas waa muhiim ee waxaan ku leeyahay dareenka dalka qofka hoggaanka waa inuu markasta la socdaa oo uu dareensan yahay in dalka kan uusan kasoo qabsan ee dhaawac iyo gaaray ee burburkii oo kalsooni si loo dhiso dadka loo baahan yahay inay miiska wada fadhiyaan markasta oo laga hadlayo xaaladda dalka laakiin taas waxa sidee aniga ila tahay annaga waxaan ku heshiinay system parliamentary system parliamentary system kana madaxweynaha sidiisa waxba ku dhamaaday wax kama bilowdaan jaangooyada siyaasadeed iyo mudda amni waxa iska leh ra-iisul wasaare iyo xukuumadiisa magacaabay golo wasiir ka soo baxa ayaa madaxweynaha loo geeyaa haddii maxkamad u magacaabay wixii gudiga garsoorka adeeg garsoorka ay soo saaraan ayaa madaxweynaha loo geeyaa sharci haddii noqoto wixii ballaanka ka soo baxa ayaa madaxweynaha loo geeyaa madaxweyne maanta inay negotiationka ka bilaabato runtii annaga systemkii aan ku heshiinay sideedaba parliamentary systemka ah maba qabo arrintaas aniga marka midda aan ka baqayo aan ka cabsanayo waxa weeye iyadoo hadda dhaawac ay ku tahay wasaami qaybsigii iyo dareenka dalka yaalla haddana waxaa moodaa systemkii aan ku heshiinay ee parliamentary systemka ah inaan kasii shartigareynayno oo presidential madaxweynaha uu wax kasta yahay inaan dalkii iyo dowladnimadii dhinacaas u rarayno heshiintaas mana aha mid dadku ay raalli ka noqonayaan anigu waxaan rajaynayaa madaxweynaha inuu dareenka dalka dareemo runtii garaadkiisa kaashado uusan dhihin dastuurka waqti iyo ma qabanayo waxaa rabaan ka sameynayaa arrintaas dhaawac ay ku tahay dowladnimada soomaaliyeed wax allah wixii dhaawacaas keenayana shil siyaasadeed bay keeni karaan marka waxaan leeyahay inuu runtii sida ugu dhaqso badan uu soo magacaabo ra-iisul wasaare hadda haddii ra-iisul wasaare la magacaabo intee la ekaan doontaa kaalintiisa dalka ka gudbinta marxaladda maadaama aad ahayd ra-iisul wasaare waa ra-iisul wasaarihii soo gudbiyey waqtigii doorashada u dambeysay horta inuu hadda qeyb ka noqdo siyaasadda hadda jaangooyinta siyaasadeed ee hadda wadahadalka waa inuu horta qeyb ka yahay inuu ka maqan yahay miiska anaga waxay ila tahay arrintaas horta dhaawac waxay ku tahay dowladnimadeenna midda labaad asaga weyn ininka la rabo asaga iyo xukuumadda la rabaa inay hirgeliyaan wax uusan berinta hirgelin karin oo uusan talana ku lahayn in korka laga saaraa laguna eedeeyaa berinta waxay noqonaysaa arrin khalada arrintan waxaa la rabaa runtii baarlamaanka maanta iyaga iska leh waxa la yidhaahdo madaxweynaha iyagaa kuleh marka labaa madaxweynaha in baarlamaanka uu pressure wasaaraha caawo inta aan jaangooyintan siyaasadeed dhammaan si ra-iisul wasaaraha uu qeyb uga noqdo waxa alla wixii siyaasadaas kasoo baxay hirgelinteeda inuu ka bixi karay in kaleeto waa gartay dad badan markay arkaan jahwareerka dalka galay waxay soo xusuustaan halkudhigaagii doorashada ee ahaa xasilooni siyaasadeed marka sidee loo gaari karaa xasilooni iyo wadar ogol qaab doorasho runtii xasilooni waa run oo aniga waagi xasiloonida laakiin xasiloonida waxay xambaarsan tahay dhowr arrimood oo muhiima horta waxay xambaarsan tahay
in laga heshiiyo mabaadi'da siyaasadeed ee dalka yaalla oo ay ku jirto xataa siyaasadda lagu dhisay ciidanka dalka. Mabaadi'da siyaasadeed haddii laga heshiiyo, waxaa laba ah waxa la yidhaahdo sareynta sharciga. Sideedaba haddaana dalkan sharciga uusan ka sareyn qof kasta, oo qof kasta uu gaaro xukunka yimaada inuu wuxuu ku takrafula awoodda dowladnimo, khataraan gelaynaa oo ku noqonaynaa. Waxaasoo dhan waxay keenayaan xasiloonida siyaasadeed ee maalin. Tan saddexaadna waxa weye, waxaa la yidhaahda daahfurnaanta. Dowlad inay daahfuran tahay wax kasta ay qabanayso loo jeedo hay-adaha ku shuqulle ee ah auditor generalka ama waxaa ladhahaa xisaabiyaha guud, kan kaleeto muxuu ahaa gariiqaanka garsoorka kulli, waxay u jeedaan barito muxuu ahaa xisaab xirka ninka samaynaya. Waxaasoo dhan inay daahfuran tahay dowladda, markaasaan gaari karna xasilooni siyaasadeed oo buuxda. Marka factorka ah xasilooni, aniga waxaan usoo qaatay ay intaasoo dhan isku duduba, laakiin waa in intaasoo arrimood runtii dalka meel lasla saaraa si xasilooni aan u helnaa. Waa gartay. Ugu dambeyn, haddii dalku jahwareerkan ku sii jiro, muxuu mudan doonaa dalka, yaase lahaan doona mas-uuliyadda ka dambeysa iyo cawaaqibka ka dhalan kara? maanta dee mas-uuliyadda madaxweynaha haya waxay la tahay mas-uuliyadda haddii maanta wax khaldamaanna isaga ceedeeda uweyn qaadaya, walow dowlad goboleedyada ruuxooda ay mas-uuliyadda qayb ka qaadayaan, sababtoo ah waxa kan waxay ahayd waa hore in taladan lasaga yimaado oo runtii maaragtay aana lagu sii dayn dowlad dhexe keliya. Labo sano ka hor markii la arkay inaanan waxba loo diyaarin dalka, runtii waxay ahayd in baarlamaanka iyo dowlad goboleedyada kulli ay ka hadlaan arrintan, ay xukuumadda iyo madaxweynaha warsadaan waxa meesha ay ka khaldan yihiin. Laakiin eedda ugu weyn waxaa yeelanaya madaxweynaha iyo wasaarihii dalka halkan soo gaarsiiyey iyadoo aan waxba laga qaban waxyaabihii masiidiga ahaa. Mudan Ra'iisul Wasaare, aad baan kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga qaaliga ah iyo sida aad nooga ajiibtay casuumaaddeenna.